بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا المروين دع الذي أدون كمال والباء كجوكتان كسر دوادة ورباهين ساوثن ميديا كوبريشن عوضه وحن قادن دونا عشر آد وأذك يعني قادن دونا حالة الدستور ك حسن الشيخ محمود يمشى كلام ريان برلمان ك فدرال كصومالي لكن وحن كور مريد دونا ورك كوبان مجالا قال كعيو وحالو قدري مانتي أما عوضة عنده ويل دلن يراه سببت اللو دلي إلاي حد من نقان ديق أيا قل قل آيا إزقويس كجوبا بابور شعب إيساريهين وحا كدقي قاري كنتينر ودا إلا إيو حد لو أي أقر مدين مدالة إيو انت كور رئيسا وح قرمة الله مفيدين شان إيو طبان با الله شاقي إنا يكون دينتين سيدنا إنا يكون داو عمين وعلى شاقي لكن تراد الرسمي كل اللي براح بلشاد وات كيلي دونتان قفكي ما انت نولنا بري ما نولا نفط واتا دانوغا هل كاللو يقانو سيدي دي أفرطان كي ساعي لصور دافاي وحاكاد عاي dagaal faraha looga gubtay gobolka shabeelada hoose ciidamada amison iyo ciidamada deegaanka la jooga ee mainland oo wada jira ayaa waxa soo weeraray ciidamada ururka al shabaab ee la shaqeysta mahad salaad iyo xasan sheekh maxamuud laakiin asxaan la isuma sameeynin meeshaas sidoo kale meel la yiraahdo mungi iyadana waxa weeye duqeyn ayaa ka dhacday sida la sheegay انت قد حيسا يعني الاغب بولا مريرنا سوقا وحا مينا لو قليي اما اللوغو آسي قرح موريانتي كتما دي قلقدود او ماركي سيماشاسي اسبارادا او تكتاي ميت كميت اح او حاران تكو هيسي تيماشاسي اياه كو بحيبا ليري مانتي او ماركي سي او مدر نبتا كو هاي عدة او دوكتاي لما يقانو isbeddel baa ka jira gobolka shabeelada hoose sida caamka ah ee maarkayse golaha wasiirada xukuumadda xamse cabdi barre iyaguna maanta way fariisteen oo arbaca ah kulankooda qamiis walbu ahaa laakiin hadda wareer baa soo galay waxay sheegeen in ay qalinka ku duugeen heshiiskii turkiga dowladda soomaaliya ay la gashay inahaasi haddaan ku joojino عشرتنا أن أدي دونا مجال هذا مقدسه تضبي الطوان بابور أو بويدا أي كجيران أو نوع كرحيدا أو قطر صنعة أي على سوق لي أفرتن كيسا أفرتن يسديد دي ساعة وجودن بيجي كرحيدا عسي أو دبج جوجا كرحيه هران لو سوق لي oo la daneynayo madaxdi hore in lagu kharajiyo hadii loo baahdana baarlamaanka hadii la fahmi waayo afka loo galiyo intaas dhaafi maayo waxaan ku hormari doonaa bariyahan waxaan lagu wareeriyay anoo wali kama hadlin maxamed abdullahi farmaajo darawalkiisi ayaa baxsaday gaarigii farmaajana gatay jubooyinku tagay kismaayo joogaa sidaasaa dadka loo sheegay laakiin warkaas isaga ah anagu waan u dhabagalnay haddaan nahay Southern Media Corporation waa waxba kama jiraan beenwi boqolkiiba sagaashan iyo sagaal dhibic sagaal waan beeninaynaa بقول كيف بقول إلهي بعد هيك رأي لين كاملة وصاحب الجنة وركع سكومة إن دق دقين النجا أنت بدن وركع النجا صباح أيوه حرنا إنا حقيقة كفريستان ويلك وحال إرادة سهل محمد حرسي فارح قاط أي الإرادة درولك محمد عبد الله فرماجو مقعيسي وكاس قبضة وإلمه كدلي وقبان حاسكي سيوحا ليرادا أمرا عمر أحمد حسين وكما قعدير أبهيد
عمر أنا جيل سرك ويل كان دراول كأبيس نبضان وها وحنا أول شيء مريحان بو أول شيء رير وقاسر ماركة ديني وقاسر ماركة بح مجرتين وي قبضنا وحي وي رير ديني كوشن وي أبيدنا وحو أهانجري سركال تليه قيبتا إبليس كجوغي قبلك شبه لذا لحي مركي دبنا اللوسو بدلي شبه لذا هوسي مركي وقودن بيسي مقالا ذا مركو جوغي آقيرتان كينا سفارد الصومالي أيو كل هذا يودن كينيا أيو شقالة كالنقضة بو جوغي ولال كيسي لذا شينا وحيال ليرادا عثمان معنى عثمان أيا ليرادا عانقيل عثمان عانقيل إساقنا سي اي ديدو هاي سنجري قبرنا او قبو درول كفرماجو أدير كيد يا أبهيد مركا ويل كان والله أفضوب طي وحا أفضوبي مهد محمد صلاة يتصاحب دي سنسا أفضوبتي فرماج مالنتو آذاي قروي مركاسا لا أفضوبتي لكن سوق وحالي دي سوق قليي بابور كيواء وقطي سيديد يطبان كونو دولار وسيستي كسما يوچوغا وابن كسما يمچوغا اهل كيسي انقا فهديني انقا معني سردونان لنا ننكاسي وحال قرشيي ان لغو شقيستو امال لدلو لابا مهد با اسو ديبتي هل مران كهلاني وحان داي ننكاسي معني الهي جبوي مهد ايه مهد او دحيا و إكران تهليل أو كلام شرن شر إن لقى دكتال الربا وجددنا وحوية بابور كهذا ما هتصلاة بقى عن تكو هاي قارقة ولا سو كاركي وحال الربي إن لي يرادو النقو فرماجو ولا هلاي ويلكي مركز كديب فرماجو إنه قرحيو هذا الشقين ويدنا إنه وحي الدنبيو أو دعاي دوش لقى سارو ركعت لقى دوبه مركز كدب قرح يدي كده عاي هوتل اس واي ال وحيد عايو دم فرماجة يا كدم بي انا دريو الكيساء انا يكهد الشيان سداسي قرشيين ننكاسي وحو كوم مقاني هاي هويو كوم مقاني هاي هرابو كوم مقاني هاي هبر قدرو كوم مقاني هاي موريان تا اسباري استياشة وحو كوم مقاني مهد صلاة يا حسن شيخ محمود كوم مقاني انا ورك انا ورورجي مرابو هدي لسي داينا إيجا سي دايي هدي لدلنا إيجا دلي هدي إذا عد انتو يما سيدي محمد علي ميدا يدهان أو لشيغي هاد دكور إساقو تاقيرا يدولد فرماجة كور يما دو مريحان عينا يلشيغي هدي إساقو سيدي قنطال أوكال فرماجة أدو قينا يا دن بيدي دعاي أدوش كسارا يا أداركتان دنين معني لسواع بيي وي قنطال وي انتاسي وحاوي درول كفرماجة دي محمد عبد الله فرماجة مرك مقالة مقدشة ما انتوا اوكا بحي وحونا كاقب بحي سي امرجنسية قدروا قادي حوق بحي عجلت دينا قدال اقول نقو مالميه اللي صور دافي مشيقة يناي او ملاحين فرماجة يا شيخ شريف ماشا اي دقيهين ان له العيال الربا اقا صورن قوادي قرحيو بو يدا ايكو جرانا لو كان صدي offensive in lagu qaada la raba meesha uu degan yahay meel u dhow inta sidii SYL oo kale lo galo la baabiyaal raba sidaasi life ma idin kugu wadaagnay sheegade allahre marka darawalkiisa in loo soo adeegsan rabo uu arkay one point second maxamed abdullahi farmaajo fariin ay u soo direen international community ga ay u sheegeen ninkan mareexan waa la siidaay war hal la daayo ama yaan la deynin ana waxaan ku sheegay in la afduubtay laakiin uu gatay saas uu yeelay waa been aan ku dhahay hay mashquulin ninka king abdirahim wato because waqti badan ma hayo dadkiina wax u sheegan raba si kasto ay ahaataba
محمد عبد الله فرماجو وحان إذن لوذا سيدا آن أولوذا أغني وربحينتا آن إذن لوذا أغني أيا انترناشنال كمينتيغا سردونا بضن بي كوليهين وحي أشاقين فرماجو هداد كبحي لهايد يا هداد جوغي لهايد با والوغوسو مقايحي بو يدان هدا آن كوشيغا يو إي كل وي أشاقين تضبية طبن بو يدو دا كجرة ها حمرو لنا أولولي كرتا وحي أبا الله كان صدي هورتا صفر كيسي قيب بي كتا هاي بورسدي سي حتا مقادن قلب كيسي مقادن وحي لغوير هدا جوغي لحيد إي هداد بحي لحيد با ساعد قدود وي لغوصو مقايا هاي محمد عبد الله فرماجو محايا يلي مدح وين حسن شيخ محمود أيا هرددي كإيمان كري ويدي isaga hurdi waayay macquul ma ahan oo yiri meel kale marka laga yimaado hadana markayse macnaheey xamartii iyo filadii ma la yimaaday finito la musica wax walba qaadato ninkan hadhintu yiri ninkii hortaagan waa ninkan anuu waxba qarin maayo farmaajo maanta isla lama filaan oo qadar ugu noqday karkarka farmaajo uu ku hayayna briyan wad ogtiin حمس عبد البري هدهن فقي هدهن حسن كنفس الديس كله ويقيلنا هن نا ما با اوكي محايا عبد الله فرماجو بحتان كيس مقول بولتك ميس قول درو قول بولتك وحو اي مادي بقول كيب السقاشن اي شن ووكو قوليست دستور كإن معني او فشليو حسن ان دل كان ديكتاتوريات oo gacanta macnay ku dhigo inuu ka hortago u yimaaday wana ku guuleystay to be honest way farmaajo qadar ayuu tagay ma ku soo noqonaya Soomaaliya ha ramadaanka duu dhamaado hadii Allaah wadale uu ka raali noqdo uu soo noqonaya bal waxay u badan tahay diyaaradda qadar ka soo baxday in toos garow ay u geyso shirkiina meesha uu ka furmo halkaasoo la doonayo Soomaali in dawlad ay u dhantahay loogu dhiso ama Xasan Sheekh Maxamuud inuu is soo dhiibo way waxaan u noqonaynaa marka xageey wax marayaan maanta waxaa loo ballansanaa baarlamaanka Soomaaliya inuu u codeeyo beddelida dastuurka Soomaaliya waxaa dhabarka ka jabiyay Puntland iyo Mainland doodii xalay tolay waad ogeydeen jiifkii xataa waan idiin sheegnay marka kuma degdegayna hadda macnaheedu waxaan rabnaa inaan casharka kala qaadno horta hadaan Soomaali nahay waxaan la dhahaa dastuur la bedelayaa dhankaas loo guuraa waan iska sacbinaa hadaan Soomaali nahay horta Soomaaliya maxaan haysanaa kitaabki ilaahay maan ku dhaqanna mise kuma dhaqanno kuma dhaqanno dawliyan laakiin masaajidada iyo guriyaha shariicadan ku dhaqanna dawladnimada aan haysano adduunka qaybaha kala duwan ee dawliga nidaamka dawliga diblomaasiyadda afay isku taqaana ma waxaan nahay kaliyi taliye ma nahay talis mise waxaan nahay nidaam madaxtooyo mise waxaan nahay nidaam parliamentary ما كلا عدا أنا جو حنا هاي نظام برلمانتري أو فدرالة أيه إنه هاي برلمانتري جي فدرال كضد كاركود ما فهم سنة قارن هو يفهم سيهين مرك عشر كاسي مرك رأينا أنكور مرة ماشة أنجوجنا وكسر نقول دنا ماشة وحن كور مرة هنا مانتي معني دولة ده أن أقوله إنه هذا حسن أوربه الدولد ده آن هاي مركان فهمنو وحان معني اوغانينا تربوك إنا لكينو دل جيرك الدهسون إنا لكينو آن اسكا صعبينو واي أنا قو حانا يسرنا هادا بارلمانتري لحظن كيانو عضيني بارلمانتري معني سوحاوي مدحويني رئيس الوسارة يقدومية بارلمان awood
isku dheeli tiran oo isku jaangoan oo dalka loo wada talinaayo lala tashanaayo la isla fiirinaayo baarlamaanka waxa la yiraahdaa iyo gudoonkiisi legislative ilaahay baa sharci dejiye ah afka qalaad waa kuwii sharciga dejinayay budhigga aasaaska dowladnimada dowladda aan haysano koox baarlamaan ay ka bilaabataa way ra'iisul wasaaraha wasiirka koobaad iyo wasiiradiisana waxaa lahaa executive oo macnaheedu uu yahay fulin madaxweynaha hadda aan haysano waxaa la yiraahdaa ceremonial oo macnihiisu uu yahay sharafeed dalkeenna hadda dadkaa mooda madaxweynaha inuu awood leeyahay now awood ma leh madaxweyne xasan sheekh maxamuud awood ma leh hadduu awood leeyahay presidential uma durbaan tunteen soomaalidu inay ogaato waa waxaanay nidaamka federaalka hadda aan haysano khalad baa loo isticmaalay ma ahane xasan sheekh maxamuud waa ceremonial farmaajo wuxuu waa ceremonial macnaheedu waa maxay awoodda waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisi this we have to understand dowladda hadda noo dhisan hadda mistakenly qaladaa loo isticmaalaya xamse cabdi bare shaqadiisa ma haysto laakiin sharciyan sharciga aan haysano awoodda waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha suu ku leeyahay madaxweynahaba keenay wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu wuu soo xushay siyaasadda uu ku shaqaynaa siyaasadda dowladda ay ku shaqaynayso qofkii wadi lahaa wuxuu dhahayaa maxaad curisaa curiye creative sidee dowladda u wadaysaa ra'iisul wasaarahaasi wuxuu la imaanayaa CV-giisi siduu wax ku wadi lahaa madaxweynaha marka siyaasaddiisu unbuu ku darsan shaqada wadideeda awoodda waxaa iska leh heshiisyada waxaa soo gelaya golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha arrimaha dibadda wasiirada waaye arrimaha gudaha wasiirada waaye amniga wasiirada waaye kolli madaxweynuhu waa taliye ciidan xagguu fadhiya guud shaqada waxaa wadaaya golaha wasiirada for example dowladda xukuumadda xamse cabdi bare heshiis waxay la soo gashay wasiirka arrimaha dibadda heshiis wuxuu la soo galay yacni dowladda etoobiya in laba dekadood macnihii ay etoobiya kiraysato oo commercial ah tusaale ahaan xamse waa uu soo baxayaa golaha wasiiradu keeni ama wasiirkii heshiiskaas soo galay golaha wasiiradu keeni waa laga doodayaa heshiiskan dalka soomaaliya ma u cuntamaa haa u cuntamaa waan aye aanu codayno codayn waaya dimuqraadiyad waay marka loo codeeyo markaasi kadib wasiirkii heshiiska soo galay iyo xukuumaddii oo wada socda baarlamaankay ballansanayaan oo shacabka ka wakiil ah nimankan shaqaalay ahaayeen waxay dhahayaan heshiiskaanaan soo galnay nala fiiriya noo ogolaada annagu waan ogolaanay diida ama ogolaada waay baarlamaanka marka waa awooddii ugu sarraysay hay-adda sharci dejinta way fiirinayaan waxay dhahayaan waxaan waddanka uma cuntamo back haddii okay waxaan waddanka way u cuntamaan hadday dhahaan ay ogolaadaan madaxweynaha isagana qalinku ku jiidaa marka sharci ilaaliyo waa isaga ceremonial horta nidaamka aan u dhaqanno waa executive macnihii legislative iyo macnihii ceremonial xaggee la rabaa in loo guuro marka madaxweynaha wuxuu rabaa
شقدا قولها وسيرها وسيرك كوباد اي قبانا ايان اوود حق التالو انيقا كاليقا انا قاطان ربا كو تي بارلمان كان وحويدين لها اللي قولها وسيرها مركا يشي صوت قلان اي رئيس الوسارها وحيكينا ايان بارلمان بارلمان هاي ما يوديكرا شقدي رئيس الوسارها دان انيقو قاطي هدنا بارلمان كي رئيس الوزراء مركو شخص وقبط إذن ويديسن لها استجنا وإنا مشكل اللي هي محان ربع مركا وحان ربع معنى الشقدي رئيس الوزراء أنا أنا قاطه إذن ويديس شدي برلمان كان إنا أنا قاطه أودي أرنا أنا أنا سكدر صدوق قرط الشعب كسيدا سأفهمان حسن مركو ليه برسيدنشيال ربع ما معنى مركا برسيدنشيال هذه برسيدنشيال لوغور حسن محو قبسن كرا ايزي حسن شيخ محمود برسيدنشيال هدو النقضو هشيس والبا إساقع سوق قلائي شقدي رئيس الوسارة يقولي سوسيرة دواي مركو هشيس كسوق قلو بارلمان كي لكيني لها إلا فيري هاي إيمايا إيادان أمبهني واي هدانو أركوناك أنا أقلنك كدو قاي أي لف عناطه حمان هدانو أركنا أنا أدي داي فرط معنى النظام كما دحتو يد وأن أقول يا برسيدنشل حسن شيخ محمود وكله يواتاس كو برسيدنشل كم حو صورة قلنا يا بارلمان كنفس الديسي حلقوا الربو إنو كالدري كرا مدحوينها ودي كرا قرين كالآدع حلقوا الربانا ويسوقوا ياري كرا كاليا فريم بي او ايران كرو محا انتا سي دير وحا انتا سي دير قدق الدورة شادا انو اساقو ديسان كرو قبل لدو اردن هير قبل يا هير دك بكل يا عاصمت هذا وحان براني برسيدنشيال madaxweynaha ku xigeenka waa sidii sayliici iyo parliamentary tan hadda taaganaan u noqonayna marka hadda xagee wax marayaan gudigii uu hadlay bari waa la hadlaa baa la yiri baarlamaanka la isugu iimaanaya sabtidan waa la codaynaya maxaa lagu heshiiyay waxa lagu heshiiyay waligeen yeynan heshiinin wax lagu heshiiyay haba yaraatee majru Hassan Sheikh Mahmoud wuxuu la fariistay Aden Madobe iyo Cabdi Hashim wuxuu ku yiri waxaan email mariya waxa lagu yiri anaga haykalka dawladnimada ma bedeli karnay dheen marka ay sidaas dhahayaan waa mar beesha caalamka ay la soo hadashay min walba la soo canaantay dhagaa laga marmaroojiyay dadkan islaam allahuma is dhageystaan iyaga waa walaalo waa muslim may anagana dhageystaan frenjiga way dhageysanayaan bay u hoggaansayeen that's a problem aadan ee abd xaashi waxay yiraahdeen italkeena ma dhama in aan ku meel marino nidaamka awoodatid ee presidentialka ah awl waa ku heshiinay laakiin hadda ma meel marin karno xasanow markii ugu dambeysay xasan waa jeebsiib ma quusanayo markii ugu dambeysay wuxuu yiri waan tanaasulayaa تنازل كي سوا محي مرك وحو يري رئيس الوسارة او انيقا ان مقا عابان كرو او ان برين كرو هل اي يالو مدحوين اي مدحوين كحيين واكا تنازلي وحي ارنو واكا تنازلي لكن سيدوك له قد دور شضا قد
doorashada shan iyo tobanka ah saddex lagu daray inaan anigu soo magacaawdo heer federaal iyo heer state qodobkaasuu la yimaada ma fahmaysa heer federaal iyo heer state yacni wuxuu leeyahay tuulo makacdo jabad iyo degmo waqooyi galbeed awdal sool sanaag togdheer bari nugaal mudug galguduud hiiraan shabeellada dhexe shabeellada hoose baay jubbada dhexe bakool jubbada hoose gedo intaba inaan anigu doorashada hadday degmo tahay hadday makacdo tahay hadday jaba tahay hadday gobol tahay inaan anigu magacaaban karo iyo xamar xaguu u socdaa daraad cashar aan ku siiyey ma xasuusataa xasan sheekh maxamuud gobol walba toban xildhibaan inuu siiyo rabaa yacni haddii state federaal uu dhisan yahay muxuu gobol gobol ka rabaa horta qodobkaasuu ku dhegan yahay hadda marka lagu leeyahay berri baa la shiraayaa baarlamaanka waa la doodaya berri in la iskabeeyaa laga yaabaa balaayo inay dhacdo sababta xasan sheekh maxamuud yacni sababta lagu leeyahay berritoole horta macnihii ha lays arko sabtida ka hor marka la leeyahay qodobadii baan soo bedelo yidhi xasan marka muxuu ku yidhi aadan madoobay cabdixaashi wuxuu ku yidhi nimayahow hadday sidaasi tahay anigu waa dhiiqaysanahay face surviving waxa afka qalaad lagu yidhaahdo hala ii sameeyo oday weynaan ahay hadday idaacadda intaan soo istaago wixii oo dhan waa ka noqday ma dhihi karaayo waa mariyo ku dheg horaan kuugu sheegay macnihii face surviving badbaadada wejigaygii hala ii sameeyo hala ii badbaadiyo idinkaa odayaal ah yacni waxaan waan galay de ma arkaysa wixii oo dhan waa ka noqday nama dhihi karo laakiin macnihi intaanna hala ii yeelo intaana waa ka noqday madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka waa ka noqday ma arkaysa presidential in loo guuro waa ka noqday wixii oo dhan ra-iisul wasaarihiis ha joogo laakiin ra-iisul wasaarihii awooddii hala ii khafiifiyo baarlamentary aan ahaano ma arkaysa macnihii dhiiqaan ku jiraa te ma arkaysa oday weyn baan ahay maxaa rabtaa waay marka inaan macnihii face surviving aan kugu samayno xasan wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha aniga inaan magacaawdo iskana burin kara markaan rabo anigu shaqaale ii yahay laakiin awooddii baarlamentariga way jirtaa oo waxay ka dhigan tahay ra-iisul wasaaruhu iyo golaha wasiirada sida haddaba heshiis haddii lasoo galo baarlamaanku ula xisaabtamaayo nidaamkii baarlamentariga awooddii waa sidii laakiin aniga in aan isaga aan keensan karo iskana burin karo sidii roobla aanay iqabsan iyo farmaajo oo macnihii haddii uu igu xumaado aan iska burin karo oo aanan u baahnayn baarlamaan inaan macnihii iyo haddii nin aniga ii fiican aan keensado baarlamaan keliya ii ogolaada taasi presidential ma ahan waa baarlamentary laakiin nafsadeeda waxaa weeye awooddii baarlamanka oo wax laga sii qaadanayo waay laakiin tii hore xasan waa laga soo riday baridaa dhulka loogu dhiftay presidential inuu u guuro kulli inuu isku xaaquu rabay tii way ka ahaatay qodobkaasi wuu keensaday wuxuu yidhi guddiga doorashadana aniga inaan magacaawdo hala ii ogolaado heer gobol yacni puntland inaan anigu guddi u magacaaban karo doorasho mayland somaliland laascaanood hirshabeelle galmudug banaadir waxbaa ku hoos duugan laakiin aan rabo inaan kuu sheego qodobkaasi uu la yimaaday labaad allaahu mustacaan xasan sheekh maxamuud wuxuu miiska soo saartay hadda baarlamaanka iyadana aniga madaxweyne haddaan ahay waa in shacabka ay soo doortaan
madaxweynuhu waa inuu shacabka soo doortaa waxa lagu yiri hadii adiga shacabka uu ku soo doorto baarlamaanka muxuu qabanayaa marka wuxuu yiri hadii dhageysa casharka hadii ay dhici weydo marka hadii madaxweynuhu inta sanduuq la dhigo shacabka ay soo dooran waayaan oo la yiraahdo baarlamaan ayaa wax dooranayo oo madaxweynaha baarlamaan baa dooranaya hadii la yiraahdo wuxuu yiri baarlamaankaasi waa inaan anigu soo xulaa isla markaana hal meel aan isugu keenaa anoo madaxweynaha awood waa inaan u leeyahay tusaale meeshaas iska ilaali wuxuu leeyahay xasan sheekh maxamuud hadday sidaa tahay waan tanaasulay shacabka waa in madaxweynuhu waa inuu shacabka doortaa yacni anigu waa inay shacabka isoo doortaan la dhidhigaa meeshii macquul ah shabaab aan joogin degmooyin iyo meeshii macquul ah ciidamadeena ay joogaan in naloo dhigo shacabka waa in sidaasi laygu soo doortaa aniga marka shacabka aniga ay soo doortaan de anaa madaxweynaya soo ma okay haddaad leedihiin qofii cod hadda suuragal ma ahan oo dalka oo dhan geeska gees xormaan haddaad leedihiin waxaan rabaa baarlamaanka oo macnihii yacni aad leedihiin baarlaman ayaa madaxweynaha dooranaya shacabka madaxweyne ma dooranaya haddaad leedihiin baarlamaanka madaxweynaha dooran doonaa baarlamanka nafsadiisii waa in uusan soo doorin maamul goboleed for example hadda 77 lafta gareenaa soo qora 40 axmed madooba soo qora maamul goboleedyada matalaya 40 qoorqoor baa soo qora galmudug 40 hirshabeella soo qorta guudlaawe 40 puntlandaa soo qorta waqooyi iyo banaadiri xamaraa lagu dooraa soo ma ahan xasan wuxuu leeyahay xildhibaanada haddii la yiraahday shacabka ma dooranayaan madaxweynaha hadda suuragalmaan 2 kadib waayahay oo xildhibaano ayaa dooranaya madaxweynaha haddaad leedihiin xildhibaanada madaxweynaha dooran doona waa in maamul goboleedyada aanay soo dooranin anaa guddiga magacaabaya kulligoodna xamaraa laisugu keenaya ergada xildhibaanada dooranaysa kulli xamaraa laisugu keenaya sida kuwa waqooyi iyo kuwa banaadiri oo kale xamar marka xasan marka waa laba afle banaadiri maxaa lagu sameeyey waa la isbaaraystay soo maahan afkooday ka sheegayeen qolaa lagu xirtay waryaha ee la yidhi reer waqooyi waryaha ee la yidhi yaa xor ahaa mayland dadkii xorta ahaa xataa waa lagu dayay isbaare in loo dhigto waa tii 3 kursi lagu dhigay nin deegaankiisi jooga la isku dayay isbaare in loo dhigto lafta gareen uu yidhi isbaaro anoo 20 jir aan diiday kotosna ma ogoli maxaad moodaa haddii xildhibaanada daarood xamar la keeno maxaad moodaa haddii xildhibaanada digli mirifla xamar la keeno xasan marka macnihii sidii xaaska waay haddii afkore aan kula gafo saynta kulama gafaayo macnaheedu ma taqaanaa madaxweynaha shacabkaad dooranaya markuu kuleeyahay wuu garanayaa doorasho qofii cod ah shalay farmaajo ka diiday meel ay ka dhacda ma lahan wuu ogyahay shabaaba dhulka haysta shabaabka iyagana way wada shaqaystaan wuxuu rabaa in deegaano kooban oo ciidamadiisa uu geystay ma arkayse macnihii madaxweynaha xasana loogu shubay inta la yiraahdo markaasi kadib uu yiraahdo waan dooranahay baarlamaanna ima dooranin baarlamaanna ilama xisaabtami karo anigu shacabka soomaaliyeed baa isoo doortay siyaasiyow haddaad dood qabtid shacabka soomaaliyeed maalintay qofii cod qof sanduuq la dhigo markaasaan kursiga ka degayaa ilaa iyo qiyaas.